labada xisbi mucaaradda Soomaaliland wadani iyo u ciid ayaa si kulul u cambaareeyay xariga sharci darrada ciidamada booliska ay kula kaceen agaasimaha guud ee telefishanka Star TV Xamse Cali Bulbul iyo Mustafa Tahar oo ka tirsan sawir qaadayaasha telefishankaasi Star kuwaasi oo ku guda jiray hawl maalmeedkooda shaqo waqtigaasi ay ciidamadu xireen waa sidoo kale ciidamadu way xabsiga u taxabeen wariyeyaal ka tirsan saxaafadda madaxa banaan ee Soomaaliland mas'uulinta xisaabta mucaaradka oo ka hadlaya xariga agaasimaha guud ee telefishanka Star TV Xamse Cali Bulbul iyo wariyeyaasha kale ee maanta ciidamada booliska xireen ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxa soo dhan iyo caga juglaynta waxa looga jeegada saxaafadda waa la cabray Xamse Cali Bulbul baa hadda la xiray waxa soo dhan waxayna tusaysaa in cabrinaya saxaafadda madaxa sidaad u aragtaa Xamse Cali soo horseedna waa ka soo horseeday saxaafadda xorta la cabriyo gaar ahaan Xamse Cali Bulbul waan ka soo horjeedna in wariye agaasimihii guud ee Star TV la xiro oo ciidda ku xireen sidaad u aragtaa waa sharci darro aan u aragnaa waa khald waa si degdeg ah xukuumadda ay soo deysaa degdeg xorriyadiisa loo soo celiya degdeg xorriyadiisa loogu soo celiya aan maanta halkan aan ku xusaynaa waxaan ka taaganay heestii ay uu qaaday maxaan ku lahaa Maxamed Alwardi uu lahaa asbaxa subxu waxaan nacnu macnuuri tagayna Xamse Cali Bulbulna inuu maanta leecawdan cadaaladeeda dhacday isagana ay ku tacadhowdo isagoo wasaaradda ku soo baxay ilaahay ku rajeeyay ta kale idanka wariyaha laba habeen TV-ga laba kelmadood oo ay muwaadiniin reer Soomaaliland iyo mucaaridka su'aalo ku weydiiyey maanta lagu xiray Xamse Cali Bulbul wax intaa ka badan maaha waxa weeyaan maxaad u wareysanaysaa mucaaridka ayaa lagu haystaa waxaan ku codsanaynaa maxkamadda sare inay hoos u eegto ninkaana ay si degdeg ah u soo deyso aanay kura eegin nimanka dhiigacabka ee garanaya un maxaa waxaa la nooyin ee wax kala garanayn ee dadka xuquuqdooda ilaalinayn ee aadaminimadii ilaalinayn ee nimada yaraay soo kacaya saxaafadda ummadda waxay ay ku arkaan qorayay maalin walba jeel ku tuuraya waxaan jecelnahay inaan arrintaa maxkamadda sare dib u eegto waxaan ka xunahay saxufiyiinta la xidhaayo ee xurriyadoodii laga qaaday uu ka mid yahay Xamse Cali Bulbul iyo qolo kale oo ka shaqeysa Bulsho TV xukuumadda talada haysa ee uu hoggaamiyo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Siilaanyo oo shan jirsatay ayaa wariyeyaashii ugu badnaa ee Soomaaliland xidhay kuwaasi oo lagu qiyaaso 400 oo wariye muddada 5 sano ee xukuumaddu talada haysay waana xukuumaddii Soomaaliland soo mara xukuumaddii ugu tacadiga iyo xariga badnayd dhinaca wariyeyaasha ka hawlgala Soomaaliland waa Maxamed Jawhar telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa